habeenimada xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu furay hotel casri ah oo lagu magacaabo Hargeysa Heights. Hotelkani uu furay Raage Axmed oo ka mid ah qurba joogta dalka ku soo noqotay ganacsiyada iyo maalgashiyada ka wada. Waxaa sidoo kale munaasabadani ka soo qayb galay dadweyne kala duwan oo xiiseynaya hotelkan casriga ah iyo fanaanka Maxamed Saciid BK oo dadka halkaas ku madadaalinayay. Warantina waxaa halkaas kaga warbixiyay kana hadlay mulkiilaha hotelkani Raage Axmed oo ka warbixiyay hotelkan iyo sababa friend isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi maantiin aad baa maasantiin maanta noo imaanaysa halkan hotelkan aan furayo xogaaban ka shaqaynayay seergood ogtiin kuleba Hargeysa imika sanad iyo badh baan joogay magacaygu waa Raage Axmed hadana eroli aan isbaran barasho wanaagsan kuligiin hotelka maxaa ladhaha Hargeysa Heights waxaan badanaa u furay dee inaan meel xagga sare oo lagu fadhiisto oo lagu casheeyo and PY Italian pizzeria marka and thank you for coming on to our mesh mantil ba free waxaan doonayaa thank you to hotelkan and xeraar waa meesha halkan aan ka furnay xeraar horta waa meel qadiima Hargeysa ah oo na wali waxba aad u fiican la wariga furin laakiin kulli baan soo dhaweeyay dadka kale soo furaya qaybtan xeraar aan Hargeysa Hargeysa waa kan horumar in ku dhacayso alxamdulillah nabad way jirtaa waan marka nabad kalaaliya aan wax kale aan doonayo kulaa soo dhaweeyay meesha iyo dadkan xasaabtay inuu yimaaday aad ma maasantiin thank you si kastaba ahaatee magaalada Hargeysa ayaa sanadii ugu dambeeyay ku tallaabsanaysay horumar kala duwan iyadoo hotel casri ugu dambeeyay hotelkan Heights Hargeysa laga furay Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa